qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan degmada axmed dhagax ee magaalada hargeysa isla markaasina ka soo kala jeeda saddexda xisbi qaran ee somalilan ayaa maray maanta warbaahinta kula hadleen magaalada hargeysa waxay ugu baaqeen bulshada somalilan inay ammaanka ilaashadaan. waxaana sheegay in saddexda musharax ee ku tartamaya jagada madaxtinimada somalilan in kiisoo baxaaba uu kii kala yahay lana shaqayn doono. bulshada waxay uga digeen in loo adeegsado mudaharaad iyo waxyaaba amniga khalkhalin kara. iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa yidhi, maanta waxaa isugu nimid goobtan saddexdeeda xisbi wadani kulmiya iyo cidba dhalinyartii xaafadda axmed dhagax waxaan isugu nimid inaan bartan gacmaha isku qabsanno sidii amniga u ilaashan lahayn. laakiinse waxaan u sheegayaa hal waxaan leeyahay xaafadda dhalinyarta xaafadda axmed dhagax halkaan leeyahay waxa weeye inaan gacmaha isqabsanno oo nabadda ilaashanno. midna waxaan leeyahay madaxweynaha dalka tirada haya axmed maxamed maxamuud siilaayo oo leeyahay madaxweyne nabadda waxaa ka horeysa cadaaladda. cadaaladda ha la ilaaliyo. anga ku hadlaya magaca amba xisbiga kulmiyeed odaygoodii ah waxaan leeyahay aad iyo aad u taageerayna amba u jeclaa mar kasta nabadgelyada. nabadgelyadu waxa weeyaan waaweyaan waa budhig waxawey waa ku nabadii caalamaalay waxay daaraasi nagu dhisayiin waa waxa islaamaha dahabka haysta ay hagay ku gordan tayaan ayaa maadaas kale shirka jareeda ka lagu qabanayo waxaa anoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada axmed dhagax inta sportska sibaahan kooxda ugu waaweyn himilo waxaan kan baa ugu daraynaa dhammaan dhalinyarta axmed dhagax inay nabadda ka wada shaqeeyaan. wixii umusha u dara ayaa ilmaha yar noo dara waxay noo dara waa nabadda waxaweye qarankeenu u socday waxaweye somaliland mida ayan wada rajeyna waxaweye yaanu nin baasaboor jabada dambe ku wata yaanu naga faayeysin waxaweye kuwa ku dhimanaya ku dhaawacmaya waa inaga miyo weli maynu maqlin nin xisbi u gudoomiyaa ayaa inankiisa ku dhinta waxaweye cidda ku dhimata waa dhalinyartan waxaweye ka foo jignaano wixii qallaasan waan iska ilaalino waxaweye waxaa inoo mida oo somaliland oo ganacsi haysta. horta marka hore anigo waa gudoomiyihii ururka anfac waxaanu halkan isugu nimi saddexda xisbi inaanu ka hadalno nabadgelyada. nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay iyagan anigu ummaddu ku kala tegin mowqif mowqifay ku kala tagtay laakiin aanay nabadgelyadii ay ka wada shaqeeyaan dhammaan shacbiga reer somaliland oo dhan iyo degmo kastoo ay ka kooban tahay maroodi jeex iyo somaliland inteeda kaleba boqolkiiba boqol waxaan ugu baaqanaa nabadgelyada inaynu ilaashanno.